waxaan ku cabanaynaa in maxay tahay ardayda hooyooyinkood baan nahay anu hooyaday baan nahay hooyaday baan ku baan kale yana hay waalidiinta lix arday oo loo haysto dhacdadii dugsiga Nuruddin ka dhacday saddexdii bishii March ayaa cabasho xoogan ka muujiyay xaaladda ay ubadkooda ku sugan yihiin, waxaana ay sheegeen in ubadkooda aanay arkin muddo bil ku siman, isla markaasina loo diiday inay arkaan, halka ay waalidiinta qaarkood ay sheegeen in ubadkoodu ay qabaan xanuunka macaanka, loona diiday in ay daweyn u geeyaan ama ay dhakhaatiirtu arkaan. waalidiintan ayaa sidoo kale telefishinka CBA u sheegay in ilaa hadda aanay garanayn dhacdada ay ubadkoodu u xidhan yihiin maadaama oo wax cadeymo oo la xidhiidha eedaha loo haysta aan la horkeynin laamaha garsoorka. waalidiintan ayaa fariin u diray laamaha kala duwan ee arrintani khusayso, waxaana ay u soo jeediyeen kana codsadeen in xaaladda ubadkan yaryar maadaama ay arday yihiin hoos loo eego. ardayga macaanka la isagoona anigu u geeyey irbadii macaanka aan u geeyey oon cashadii u sido ayaa la ii diiday in aan u galo inaan soo arko macaankiisiyo kacsan ijinkiisiyon sido dawadiisiyon sido dhakhaatiirtiisiyo xitaa ila socota xitaa waxaa la ii ogolan waayey inaan hal dhakhtar war ha u galo dhakhtarka u sii daayo maxay haydayeen hag ha cabiro waa la ii diiday. waa aqoon wadan yar hooyadiiba 24 saacadood saa u taagan maxkamad iyo maxay haydayeen boolis iyo cid wax u qabatana ma arkayno. laakiin maanta wuxuu mahadnoo sheegay inaan macalin wax waalid awlaad u yahay inaana jirin ardayda imtixaankii ku jirta ee dareyska xidhan ee la jeebeeyey ee waalidintoodii aan loo sheegin macalinku isaga ilmaha ka mas-uula inuu u dulqaatay ahayd. maanta waxaan ognahay inaan wax macalin leedahay oo waalid caruur ah inaana jirin inay meeshu ay ganacsi tahay. waxaan leenahay mahadow maanta sharaftii cumaamaddii way kaa dhacday annaguna kalkacaylkan ku hayna uu naga baabay. madaxweynahayga waxaan leenahay cadaalad ma jirto wax cadaaladu waddanka yaalla ma jiro inamadaydi bil ayaa la celcelinayaa yaan ummaddan Soomaaliland dalka la nacsiinin oo muwaadinnimada yaalin dadku nicin waxaa lanagu haystaa dembi caruurteeda aanay gelin 3,000 arday waxay galeen baana loo haystaa caruur yaryar oo arday markhaati usoo kaxaystay mahad uu yidhi markhaatiga inamada yar ku fura jaamacadaha ayaan idinka bixinayaa taasna mahad uu ku qalday yahay muddo bilaba sida xoolaha inta meel sidaa la isagaga xareystay aan wax juuqa iyo wax jaaqa toona la odhanayn caruurtu dad islaama baynu nahay rabadaan baynu ku jirnaa caruurta yaryar waxa weeyaan waa arday waxa weeyaan waa culimo weeye jeelka dhexdiisay ku sooman yihiin dad islaama baynu nahay ummad islaama haddaynu nahay waan caruurtaha naloo sii daayay caruurtaha naloo sii daayay ma hadiyo annaga waalid ahaan iyo waan kulanay dowladduba haddaanu kulanay waa la wada hadlay mahad wuxuu noo sheegay inuu ubadka cafiyey kii dhibka sameeyey iyo kii aan samaynba wixii dhacayna waalid ahaan ay dhakada noo saaran tahay si kastoo haataba dee la bixiyo 425,000 uu ku qiimeystay markaa wixii ilmuhu geystay waalid ahaan idinka ayay dhakadaydii saarantay wixii ilmihiinu geystay buu mahadna yiri markaa waalidkii dabcan waxa la yidhi dee waxaa la soo aruuriyay oo magaranaysaa mahad maadaama wixii ilmiheenu geysteen maxaan ku rahday intaas lagu soo qiimeeyey waalid ahaan waan qaadanay haddana waxaa muddo kadib ilmaha ega imtixaankiiba maalintii loo bilaabayey baa fiigii laga qaatay mid walba 2 bilood laga shubtay 3,000 ee arday 6 ka mid a baa lasoo qabto imtixaanka dushiisa laga soo qabtayo loo ogolaanayo imtixaankoodii galaanay dhammaystaan oo la xidhay ilaa hadda way xidhan yihiin wax cadaynoo nala hor keenay ma laha waxay xidhan yihiin bil meelaha 2 cisho la waxaan u cabanaynaa kolay dowladda qayb ka mida dowladdana waanu ka cabanaynaa oo maxaan ku rahdayay kow uu ka yahay dabagale oonu 3 xafiis cabashaa la sameeyey midiyahayaan laga hadlin waxa weeyaan xafiiska cabashadan ugu tagnay haddaan u tagnay cabashadeedii 2 maalmood oo naceliyay maalinta 3-aad la toos baabu noo diiday marka dowladdu dabcan hoos hanoo eegto ilmahaygu waxay ku xiran yihiin oo cad hanaa la tuso waalidkoodii baan halkan ku taagannahay maanta cabasho waxaan maartay uga nahay dowladda ayaan marka hore uga nahay oo haddii halku imaayo ninkaa shacabkii caruurteedii soo laalaadiyay iska xidhanee jeebka ku shubtay lacagtoodiina haddii halku idmaayo oo dowladdan cadaalad ka doona caruurtaasina cadaalad uga doonina caruurtaasi waxaa maartay haddii halku dowladdu markay baadhi samaysay 45 arday bay sheegtay haddii halku idmaayo miidiyaha ku jirta ayay sheegtay dowladdaasi haddii halku idmaayo inay caruurtaasi ay 45 arday ay haddii halku idmaayo kiis ku heleen ama dembi ku heleen 45 ardayna caruurtayadu inaanay ka mid ahayn baanu ilaa imika aaminsanahay anagu yaa maarto 900% aaminsanahay haystay naga soo xidhay wuxuu ku soo xidhayna anagu imika aanan garanayn
muddo bilaab ay naga xidnaayeen xitaa inaannu markaan wuxuu sidna naloo ma sii daayo ma aragno maxay ahaytay marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo madaxweynaha ardayda yaryar waxlaali wax lagu haysta aanay jirin in aayaro dhalatay naloo eego oo hoos naloo eego oo naloo sii daayo wixii caddaynaha loo hayana haddii wax loo hayo la hor keeno anagu maba qabno in wax lagu haysto maxaa yeelay qalaanqalka meesha ka dhacay 2000 arday ama 3000 arday baa geystay 6 baa lagala soo baxay marka horeba macquul maaha laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda annaga oo ku hadlaynaa afki waalidiinta in naloo sii daayo ardayda yaryar oo naloo eego oo hoos naloo eego dadku waa dan yar qaarba agoomaa shacabkii dalkaanu nahay qof shacababaana haysta maxay ahayto iyo hadal meesha wax ka furmay iyo maxay ahayto dacwad ka furantay midna ma hayno saasaanu ka codsanaynaa dowladda iyo maxay ahayto madaxweynaha iyo dowladda yar cabasho jeedinayna dowladdayda sharafta leh muuse biixi cabdi annaga hooyooyina oo waalida oo waalidka tacadiga lagu hayo awlaadoodii awlaada yaryaro arday yaryaro maati agoon laho rajooyin leh marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay hoos noo eegto dhayle maxkamadaanu tagnaa waa la isku kaaya tuurtuuraya maanta waa la keenaya lama keenayo dhib baan ku qabnaa marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta kale inay hoos noo eegto ubadka yar hoos eegto oo hooyooyinka hoos noo eegto waxaanu u tagnay dabagale waxaanu u tagnay intaasoo meelood baan soo marnay haddaanu soo marnayna inta meelood waxay nagu yidhahdeen warqad yar soo qaata warqad yaradna ilaa maanta maxkamaddii baan saacada ka nimin ilaa al-aanana waxay na qabteen male hadduu mahad caddayn haya caruurtu keeni lahaa uu hor keeni lahaa dowladda iyo sharciga ay taagan yihiin 6 arday xidhanee 6 wax samaysay midnaba kuma jiro sawiradoodiina lama hayo hadduu hayaana ha keena caddayntii waa la sugayaa isaga dee sharciga waxaan leeyahay waxay ka hadlaan tacadigii soomaaliya ee tacadigii soomaaliya tu ka dara baan haysataa ka naga qabataan leena markaa dowladda wax xamse xayid wararka laantaafka soomaaliga ee CBA TV Hargeysa. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 ebir 8 afargeys ama xidig 2 ebir 2 afargeys tayo waa telesom.